ان مقامكيغانا ما اها لكن مره دي اللي هي يري ان وحان ربا ان كبيري عودكيغا اخيارتي هذا الشيء سراكيشا يو مسؤولين تباله كان هذا الشيء عدالته وعايز لا هي عدالته واساسك ان اي كنت اغنت هي دولنمده هدي لا ادكيو لنا هاجيو وحن اسلا هي وهي هرسيديسا ددك انو كلا نبد غلو سيدهدنا markan dalka rabnay inaan dhisno waxyaabaha ugu waaweyn oo la rabo in focus kala saar cadaalada kowka ah maxay leh hadaysan cadaalad jirin dhibaatada taagan ee aanu ku jirno kama bixi karno marka hay'adaha cadaaladu taagan oo wasaaradda cadaalada iyo garsoorka madaxa banaann iyo qubaadaba waxaan u soo jeedinaynaa in ay cadaalada ay idbaha u dhigan xoojiyaan ciidamada oo kale ciidada ciidamada dalku u leeyahay kulligood waxay u adeegaan cadaaladda u adeegaan inkastoo booliisku uu law enforcement element yahay hadana cadaalad la helin amniga qalqal baa ku jira marka cadaaladda marka kor ay ka bilaabataa oo madaxda bilaawda Umar ibn Khattab waa idinka arkay taariikhda asagoo geeliisa la jiraa nimankii Furus ama Ruum ka yimid ay u tagen wafdiga ahaa markaasay dhahayn cadilta ya Umar فأمنت ونمت مركا عدالتا كوري كبلاوتا وا ناشونال كاركتر وايد وا دبيعت لا ربا اني كوركا يمادو اي هوس او تيمادو هادبا waxay ku xiranta marka hab dhaqanka madaxda wax u gaaminays sida ay cadaaladu u ilaalinayaan sida ay midnimada dadka ay wada jirkooda because masuuliyadda iyo waxaan u adeegayn dadka iska leh dadka haday naga arkaan anaga inaan nahay symbolic for justice and fairness wixii marka waxay noqonayaan wax oo moogtahay la istaga daydo oo dadka ay u hoggaansamaan in sideedana in umad markay cadaalad hesho way hormartaa way noolaataa waxay noqotaa umad gaarta ujeedooyinkeedii ay higsanaysay kuna guuleysata amnigeeda marka mowduucayga ma aha in aad iyo aadan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo in wasiirka iyo madaxda garsoorka in cadaaladda Soomaaliya oo idin salaamayaa heer federaal iyo heer maamul goboleedba halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo macallinkayga oo fadhiya ustaad Haydar fursada ii tahay oo dhowr sano arkin inaan salaamo waxa fadhiya taliyaha booliska ee sareegaas ee injir Ameriko dhammaan aqyaarta fadhida ee Liban Cali Yaro oo saaxiibkay asagana kulligiin waa idin salaamay salaamu alaykum wa rahmatullahi iyo Ahmed macallin fiqi wasiirka arrimaha